dhameys aan soo qabanayo. Dhameys waxaa sameeyay abwaan la yiraahdo Cadil Hanad oo aad u daayar oo magaalada Muqdisho ku nool aan u salaamayo. Si wanaagsan. Laxanka Al-Khalifa, laxmistoween oo isna ku nool Baydhabo. Si wanaagsan. Muusigana waa Xamaada Al-Casr, xidiga Muqdisho. Dawey. Si wanaagsan. Xamaada Dawey, fanaaniinta u baxsadeen kolay. Heesta dhameysa idinkaaga dhex bixina. Qalbigii dhintaad baxsiisa jacayl ilaa salaada.